هو أنت مجال هذا الله سبحانه وذي حارون تقوى القصول وين يسديب عن قارك وصارنا يا وحى قرشينا يا شنو الله هاي كبر تلمع ميت سنة يا عن قار كم يدم بده حدا قميت كديجا عن كاسي سيد وين لوجا يا قانو وكو كي هاي جلاد شام جلاد إسماعيل ما دام هو ليستي مركي كوباد قرشها وقارسي جهل دور كقوى القصول أيا أنت هسي وحى تجابين يا سيد إلى ورديه سنقص وسمين مرلبا ما دام او اي اوودو ويقانتاي مالمهي او قدن بيسينا خساري لحادلي او آناي كسو واقصانيني او سو غاري مركي اوغوه ريسينا وحا اي غلال كنقدين ان عيدان كغلب كسيداه اي سومالي لان او كقع عسر ري تاسي او وقتigan حادر كاها اوود لغو مقوني سببها اي او بلاب ايان وقتiga كانين اي اوغار سادان هل دور كمقالاد الله سعانود كوود او قو عانسان iyo waxa ay ka dhigan tahay qirashada inay ka taakroonaadeen ciidanka Soomaaliland ayaynu warbixinteena ku soo koobayna 8 bilood ee ugu dambeeyay magaalada Irmaan ee Laascaanood ayaa ahayd goobka caagan nabadgelyada iyo xasiloonida waxana ka dhacay barakac ballaaran oo halkaas dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa ay iskaga carareen kadib markii ay ka qarxeen isku horimaadyo xoogan oo ciidanka qalabka sidaa iyo u dhaxaya isbaahaysiga bariga Sool ee ka soo horjeeda Soomaaliland qorshaha siyaasadeed ee ay ku soconayeen xulufada tani oo ahaa mid cid waliba gacanta gelinayso ayaa guuleysan waayay ugu dambeyntii qodobada uu ka tamarin waayayna waxa koob ka ahaa doonistooda iyo diidistooda oo ay sharci kari waayay albaabada caalamka oo laga soo xiray iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya oo doorkeeda nabadgelyo qaadatay ciidamada qalabka sidaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqday kuwa aan loo babac dhigi karayn oo saanad casri ah ku qalabaysan sidoo kale la tababaro dheeraad ah haysta 8 bilood kadib guwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay qarka u saaran yihiin inay isdiibaan iyadoo maalinba maalinta ay ka dambeyso cutubyo ka tirsan ciidamada halkaasii ku sugnaa ee lagu ururiyay IC toos ay isugu dhiibayaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah waxa ay qiraal ka noqdeen in lagaga gacan sareeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale na Soomaaliland ay haysato goobaha ugu muhiimsan iyo sidoo kale fariisimada aasaasiga ah hadii aynu dib ugu noqono 8 bilood intii ka horeysay ayaa waxa socday qorshe lagu ugaarsanayo haldoorka gobolka Sool kaasi oo ujeedkiisu ahaa in dadka deegaanka ah iyo Soomaaliland si weyn la isaga horkeeno maadaama wadama maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xulufada bariga Sool qayb ka mid ah u ahaa in gobolkani si deegaameysan uu gacanta Soomaaliland uga baxo isaga oo ku jira xuduudka Soomaaliland hase yeeshee arintaasi ayaa noqotay mid caalamka ah iyo dawladda Soomaaliya ba ay aqbali waayeen maadaama uu Soomaaliland iyo Soomaaliyana wada hadal u socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsi ayaana waxa ay qaateen door nabadgelyo oo aad u muhiim ah garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo deegaankiisa ayaa si weyn farta loogu fiiqayay xilligaasi inay Soomaaliland ka tirsan yihiin kuwaasi oo ahaa cidda keliya ee canaantu ay ku dhacdo marka la ugaarsado haldoorka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hase yeeshee 8 bilood ee ugu dambeeyay Mustafa Jaamac waxa uu ku raacay aragtidooda taasi oo aanu door muhiim ah oo muuqda ku lahayn warbaahinta xuquuqal ayaa waxa ay heshay la wareediyo lagu kalsoon yahay oo sheegaya inay shirqool u maleegayaan hoonta magaalada Laascaanood taasina waxa ay daboolka ka rogeysaa wali deegaankiisa in si gaar ah loo tuunsan yahay inay Soomaaliland iyagu la shaqeynayaan maadaama uu saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sarreysa ay deegaankiisa ka soo jeedaan taasina waxa daboolka ay ka rogeysaa isku dhufashada deegaanka garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah aan wax dhibaato ah u dhaxay hase yeeshee xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan guwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah aan awood iyo itaal ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu babac dhigan yahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed